jira soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay iyada oo la ilaalinayo danaha daris wanaagga ku dhawaaqaysaa in ay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Jamhuuriyadda Kenya. Jamhuuriyadda Kenya waxay soo dhaweynaysaa tallaabadan lagu ilaalinayo danaha daris wanaagga ee labada dal. Labada dowladood waxay ku heshiiyeen in la ilaaliyo xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal iyada oo lagu saleynayo mabaadi'da is-ixtiraamka ee madax-bannaanida iyo midnimada dhuleed, faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee labada dhinac, sinaanta wax wada qabsiga iyo nabad wada noolaanshaha. Madaxweynayaasha labada dal waxa ay amiirka dowladda Qatar uga abaal hayaan ugana mahad celinayaan dadaalka uu ka geystay arrintan. Waa mahadsantihiin. Wixii su'aalo waa idin furan yihiin. ساعات وصل الآن كان تقدر فيلين صحافة الوقت ما له موقف ولا يصير خليك صالح في وهاي صومالي ببدأ ما دام هذا ما هو رأي حالته من الكل جالس أبدا فرقين وهذا بدأ waa mahadsantahay cabdiqaadir. sida aad ogtahay arrintaani horta ma ahayn dooq iska yimid. waxaad ogtahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay la socdeen dibofin keenay in Soomaaliya ay joojiso xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya ay la lahayd. marka dawladdu waxay arrintan ku bedelatay markii la xaqiijiyay in la joojiyay la iskuna afgartay in la joojiyo dhammaan ficiladii iyo muxuu ahaa arrimihii keenay in dawladda Soomaaliya ay joojiso cilaaqaadka muxuu ahaa diblomaasiyadeed ee Kenya ay la lahayd. marka mar haddii dhibaatooyinkii jira ay meesha ka baxeen sida ku qoran warmurtiyeedkana la isku afgartay in la is-ixtiraamo daris wanaag lagu wada noolaado danaha labada dana laga wada shaqeeyo sidaas ay arrintu ku tahay. دولة كيف مش عايزة hadda halkan munaasabadda aan u joogno waxay ku saabsan tahay soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya. dabcan ma qusayso arrin dal kale ka kala dhaxayso Soomaaliya. marka mashruuca ama mawduucan ka hadlayna inta ayuu ku saabsan waxaa soo jir dabcan arrintan waxay saameyn ku yeelatay labada dal arrinka badda gobolka xiriirkan cusub ugu soo maxay saameyn waa mahadsantahay. waa su'aal aad u wanaagsan. sida lala wada socdo qadiyadda baddu waxay ahayd qadiyad soo socotay iyada oo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ee diblomaasiyaddu uu jiro oo uu shaqaynayo ayay soo socotay. markii uu hakadayna way socotay, haddana way sii socon doontaa. wax saamayn ahna kuma laha arrintan arrinta badda, sababtoo arrinta baddu waa arrin maxkamadeed, maxkamad ayay taallaa. marka wax saamayna iyo wax cilaaqa ah oo ka dhaxeeya arrinta badda iyo arrintan ma jira. nidaamka siyaasadeed ee ka dhexeeyay siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa dowladda ayuu Kenya laftigeeda saameynta ku lahayd marka Kenya lagu dagaalamayo maadaama saacado ka hor ay xajiseen ninka iyo qolihii mucaaradka ahay taasi ku socotay maya arrintani waxaan ka hadlaynaa waa xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ka dhaxeeya. Kenya iyo Soomaaliya waa laba dal oo deris ah oo wax badan ay ka dhaxeeyaan. duruufo ayaa keenay in xiriirkooda uu istaago. duruufihii ayaa heshiis laga gaaray, sidaas ayaana heshiiskii lagu soo celiyey. arrimaha gudaha ee Soomaaliya waa arrimo u yaalla dowladda Soomaaliya iyo dadkeeda iyo dowladnimadeeda u yaalla ma aha arrimo meel kale. waxaan rajaynayaa inaad dhuuxdo warmurtiyeedka halkan aan ka aqrinay. waxaa ku qoran cilaaqaadka labada dal la soo celiya hadda la soo celiya waxa uu ku dhisan yahay iyo mabaadi'da uu ku fadhiyo oo ah in labada dal ay is-ixtiraamaan, dal kasta dal kasta uu ixtiraamo, aan la faragelin arrimaha gudaha, dalna uuna dalka kale ka faragelin. marka sidaas ay arrintaana ku dhisan. waa mahadsantahay. waa su'aal kaloo wanaagsan. dabcan hadda halkan maanta waxaan uga dhawaaqaynaa waa in cilaaqaadkii diblomaasiyadeed la soo celiyey. waxyaabo badan oo u baahan in laga sii wada hadla ayaa jira oo sidaas sheegtay arrimaha ganacsigu ay ka mid yihiin, arrimaha socdaalku ay ka mid yihiin, arrimo badan muxuu ahaa ay ka mid yihiin oo u baahan in wadaxaajood dheeri ah laga yeesho. marka waqtigooda ayay imaan doonaan. munaasabaddan waxay ku saabsan tahay cilaaqaadkii diblomaasiyadeed ee istaagay in la soo celiyey
wixii kaleeto oo ka dambeeyana marka labada dowladood xiriirkooda diblomaasiyada uu bilowdo ayaa laga wada hadli doonaa dabcan iyadoo dal kasta ay danta dadkiisa iyo dalkiisa u ilaalinayo waa mahadsantihiin Big news. dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dib loo soo celiyay heshiiskii xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhaxeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala wasiir ku-xigeenka warfaafinta qaranka ayaa aqriyay warmurtiyeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya kaasi oo la xiriiray in dib loo soo celiyay heshiiskii xiriirkii labada waddan ka dhaxeeyay kuwaasi oo isku haya kiis maxkamadda dhex yaala. waxa uu sheegay inuusan saameyn ku yeelan doonin qadiyadda badda oo dhowaan Soomaaliya ay ka qayb gashay halka Kenya ay ka baaqatay taasi oo garnaqsi ay ka samaysay maxkamadda caalamiga ee adduunka ICJ. wasiirku waxa kale oo sheegay in cilaaqaadka labada dal ay sii wada socon doonaan isla markaana ay u badan tahay in horumar laga gaaro dhinacyada ganacsiga iyo socdaalka oo istaagay ama uu hakad ku yimid kadib markii dowladda Soomaaliya ay xiriirka u geysay dowladda Kenya taasi oo faragelin siyaasadeed ku samaysay qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliya. Ma santahay